Hi guys, video gan maxa cusada wiil la dhaho Ibroze. Thank you so much aan kula yahay marka saada channel ka ku cusoon tahay fadlan like subscribe dha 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 ku sii. Warniyo na soo gaar nin baa meeshan xaafada dhexdeeda YouTube videos ku sameynaya na soo gaar na soo gaar niyo war nibin Ibroze la dhaho ka hadlaya soo gaar soo gaar ya subscribe dha. Adigana ya tahay oo adiga ya tahay dadka xaafada ka sheeganaa in ma adiga oo sababta mashan ku arkina maxay tahay maxaa dadku dhibaysa wariya waxaan u malaynayaa ani aqoon ima lihid balse qofkaani aan ahay ma garanaysa aqoon muu leedahay anigoo ninkan xaafadan iska leh anigoo buu ayaa li soo wacay waxaa li sheegay in xaafada la soo weeraray nin koronto ah ayaa dadka weeraray li soo dhahay ee maxaa ka jira aniga waxaan ahay flash flash ana ninka dilku ka horbadan haddadan maxaan ku dhilahay iskaga bax meeshan ama haddii kale ani runtayda baranaysa ani qofkaan ahay horta ma garanaysa